qodobkan wuxuu ku leeyahay iska ilaali inaad dib u dhigto hawlaha aad qabanayso. inta badan dadka waxa aad runtii muxuu waqtigooda u lumiyaa wax la dib u dhigitaanka la iraahdo. qofku wuxuu isku dayaa dib in u dhigo hawshii loo diray, inuu yiraa berri baan qabanayaa, saada man qabanaya, kolba uu dib u dhigo, kolba dib u dhigo, ilaa hay gaadho waqti aan waxba ka qaban karin. daawada qodobka waa inaad iska ilaalisaa inaad hawsha aad qabanayso ama hawlaha ku yaala shaqada ku taala inaad dib u dhigto iska ilaali. su-aashu haddaba waxay tahay sidaas kaga ilaalin karaa? dib u dhigitaankan ma jiraan waxyaalaha haddii aan raaco runtii muxkeensanaya inaan runtii ka tago dib u dhigitaanka wax la idhaahdo? way jiraan haayo. waxaad qaadanaysaa mabaadidan soo socda. qodobka koowaad waxa weeyaan, waxa ugu horeeyaad samaynaysa waa maxay? markaad action plan dejisato, markaad tiraa hawl baan qabanayaa, hawshii aad xadiddo oo weliba sida u kala herana u kala xadiddo, sheega ugu horeeya lagaa rabaa waa maxay? ballan naftaada inaad la gasho. naftaada waa inaad ballan la gashaa oo tiraahdaa waxa waan qabanayaa, berrina waan qabanayaa. cahdigaasi waa muhiim, commitment-igaasi waa muhiimoo noloshaada waa inay committed ku tahay hawsha inay qabataa. qodobka labaad halkan raacaya waa maxay? waxa weeyaan hawshan aad qabanayso ee territorial aan qabanayaa waxaad samaysaa min midh u kala qaad. kolba midh qabo, kolba midh qabo, midha markaad qabatana ka ku xiga qabo, laakiinse adoon kii hore qaban ha u gudbin ka labaad. ta kale waxaad samaysaa dhowr arrimood hal mar waa wada qabane. isku day markiiba waqtigiiba hal mid inaad qabato isku day, oo midkaa intaad qabato si fiican had u qabato, kadibna had u gudubto ka ku xiga. daawada in badan oo dadka ka mid a waxaa runtii waqtigu kaga lumaa, waxaa laga yaabaa intaasoo shay inuu isku dhex wadaa laga yaabaa. marka qaar waxaa laga yaabaa intuu shay bilaabo isagoo barti kaga jira, intuu ka tago haddana ku kala bilaabo, kaa looma baahna. daawada waxaa lagaa rabaa markaad dejisato jadwalkaaga beri waxaad qabanayso aad weliba si u kala dejisay u kala muhiimsan yihiin, waxaa lagaa rabaa ka ugu horeeya inaad soo qabato ee isleeda waa kaugu muhiimsan inaad qabato oo dhammaysto, oo dhammaystirto ayaa lagaa rabaa. markaad kaa dhammaystirto ee meel ku hubsato ka labaad u gudub. mabda'a saddexaada arrinta raacaya ee runtii u muhiimka waxa weeyaan, waxaad isku daydaa waqtiga aad runtii naftaadu aad u soo jeedo ee niyadaadu fiican tahay waa inaad waqtiga ku bilowdaa kuwa ugu muhiimsan waa inaad ku bilowdaa. haddii aad subaxda hore runtii aad dareemayso inaad active tahay oo naftaadu ay dareemayso nashaad dareemayso, isku day waxyaalaha ugu muhiimsan ee aad qabanayso inaad ka dhigato waqtiga subaxda. waqtiga maskaxdaadu soo jeedo ee jidhkaagu shaqaynayo eed active-ka tahay waxaa isku daydaa waxa kuu muhiimsan inaad qabato waqtiga. laakiinse ha ku beegin waqtiga aad caajiska tahay, ha ku beegin, sababta naftu way diideysaa waqtiga inay wax qabato. marka qodobkaasina waa muhiim. qodobka waxaa ku raacaya waxaad isku daydaa marka ugu horeysa markaad wax qabanayso ka ugu culus inaad ku bilowdo. haddaad ka ugu fudud ku bilowdo, kaa naftaadu markay dhammayso kuwii kale ma qabanayso, oo naftiibaa diidayso waxay arkaysaa inay wax culus ay ka horeeyaan. marka waxaa la sameeyaa markaad action plan-ka dejisato, waxaad beri qabanayso markaad dejisato, waxaad samaysaa kuwa ugu adag ee muhiimka usoo horeysii, kuwaa ku bilow. haddaad ka ugu adag ku bilowdo ood weliba kaa dhammayso, naftaadu nafis bay dareemaysaa, waxa kalona fudeed bay ku noqonayaan. laakiinse daawada qodob kalaa ku raacayo, ka ugu adag marka aad ku bilaabayso waxaa lagaa rabaa ka adag naftigiisa inaad fududeysaa lagaa rabaa, inaad jajabisaa lagaa rabaa, qaybo inaad u qaybisaa lagaa rabaa, markaasuu runtii kuusii fududaanaya. taas iyaduna muhiim ah. qodobka kale halkan raacaya waxa weeyaan, si aad uga hortagto waxa dib u dhigitaanka la yidhaahdo, waxaa kaloo loo baahan yahay daawade inaad timeline u samayso, deadline waa inaad samaysataa. shay kasta oo aad jadwalka aad dejisay waa inaad sheegtaa goorta aad qabanayso ee deadline-ka ugu dambeeya waa inaad sheegtaa, waa inaad tirada ugu dambeyn waqtigay la dhaafi maayo. qodobkaasina aad buu muhiim u yahay. daawada waxaa kaloo idina loo baahan yahay marka aad rabto wax inaanad dib u dhigin ood qabato, waxaa lagaa rabaa inaad isweydiiso war sheegan haddaan qabto maxaan ka faa'iidayaa. faa'iidada naftaadu waa inaad dareentaa. faa'iidadu haddii kula weynaato naftaadu iyadaa qabanaysa, iyadaa u halgamaysa. daawada qodob kalaa ku raacaayo waa inaad kala isweydiisaa, haddaan qaban waayo maxaa ka rati maaya, maxaa igu dhici kara, waa maxay ciqaabta igu iman kartaa. naftaadu haddii aragto ciqaab weyn inay ku dhacayso ama wax xun ahay ku dhacayaan, way ka hortegaysaa arrintaasoo wixii way qabanaysaa. daawada qodob baa kalaa raacaya halkanoo waxaa raacaya waa inaad barataa sida loo irada maya
adigoo hawshaadii wataa oo maal fiican marinaya ayuu saaxiibka ku imanaya magaasu koranay kaale waxaan soo sameynay waana talaamaya kelmadda maya la yiraahdo waa inaad barataa oo waxaad u baranaysaa adigu waa inaad action plan-kaaga ku eekaataa oo wax la wixii kaa leexinaya wax la wixii kaa leexinaya wax qabad inaad samayso waanaad maya tiraahdaa oonaad ka xishoonin oo qofka runta aad u sheegtaa daawada haddaba waxaa muhiim ah dib u dhigitaanka wax la yiraahdo qofku inuu kolba hawsha dib u dhigaa waa mashruud runtii aad u weyn waxaanad kaga hortegi kartaa adigoo runtii naftaada go-aan la qaata oo yidhaahda dib u dhigi maayo oo action sameeya markaa wixii qabta waxaad kaga badbaadi kartaa adigoo waqtiga ugu fiican aad runtii ee naftaadu soo jeedo waxaanad qabato waxaad kaga badbaadi kartaa adigoo ku bilaabo kuwa aad adag oo kuwa fududna dib ka dhigta waxaad kula kaga badbaadi kartaa adoo kuwa aad adag laftigoodana kala fududaydaya haddii lagaa rabo hal kitaab inaad runtii weygan akhrido waa inaad kala qaybisaa ood u kala qaybisaa chapters u kala qaybisaa ood fudaydiisaa si ay kuugu fududaato daawada qodobka haddaynu halkaa kaga baxno.